Soo dhawaada codkooda waxaan ku suganahay maanta magaalada Jigjiga. Subaxan saaka ah, walow ay xili hore tahay, haddana wax kasta oo aad aragtaa waxay caddaynayaan inaan cidina weli sariirtoodii jiifin. Waxaad moodayn cadceeda iyo dadku marar guryahooda ka soo wada baxeen, badnida dadka ku dhaafaya kabahaaga arkimays. Maashiyaha aan Jigjiga imid laftiisa ayaa ii ahaa mid aan waqti hore dib ugu laabtay. Waa magaalo hoy ii ahayd beri aan dhoweyn, markii ugu horreysayna aanu dib isu aragnay 15 sannadood kadib. Bajaajtii u horreysay ee aan fuulay markaan magaalada soo galay ayaan ka fahmay inay magaaladu ilowday. Ma garanay waxaan filayay, ma waxaan islahaa way kuu sara kici, way kuu joogsan, dhirta ayaa kugu soo dhaqaaqi. Ma garanaya sida aan filayay inay i qaabili doonto, laakiin sidan aan kala kulmay may ahayn. Qariib ku ahay ayaan soo galay. Dhallinyarta jididka maraysa intooda badan waxay ahaayeen caruur markii iigu dambeysay, ama may jirinba qaarkood. Habeenkii koowaad inta aanan seexan waxaan ogaaday in dhowr wax weli sidoodii yihiin. Afku waa sidiisii, dadku waa in Amxaari ku hadlaysa, in Soomaali ku hadlaysa, in labadaba isku dhex wadda. Kuwo kalena way jireen. Dumarkii bunka jidka dhinaciisa la fadhiisan jiray waa sidoodii. Wiilashii baalashka iyo dhalaalinta kabaha ka shaqayn jiray ee markay ku dhaafayaan daasadda kaga sanqadhin jiray weli waa sidoodii. Habeenkaa markii aan jiifsaday ayaan damcay inaan dhegaysto dhawaaqiday soo gaadhaya. Weli sidaa ma samaysay? Bal caawa, intaad wax walba joojiso, isku day inaad kala saarto dhawaaqida dhegtaada soo gaadhaya noocyadooda. Sanqadhaha isku hoos jiraa wax weyn ayay ka sheegaan magaalada aad joogto. Anigu habeenkaas garaaca wadnaha Jigjiga ayaan dhegaystay. Daal badan ayuu tirsanayaa, haddana tamar cusub ayaa ka muuqata. Waan sii dhegaystay. Waxaa aad moodaa in tamarta berri looga baahan yahay inuu ku shaqeeya ay kaga culays badan tahay daalka ay ku reebeen dhacdooyinkii shalayto. Isbedello badan ayaa ka socda gobolka, intooda badanna markii aan soo galayba waan dareemay. Inta kale maalmaha soo socda ayaa rajaynaya inaan kaga bogto. Dan marka aad eegto isbeddelkaas weyn ee dhacay muddada aan gobolka ka maqnaa, waxaad ka arkaysaa goob gaar ah. Waa jeelka weyn ee magaalada, waa jeelka magaciisa loo yaqaano jeel ogaadeen. Waxaan isku dayay inaan booqdo, inaan soo arko sida uu ahaa. Dhowr kun oo qof ayaa uu hoy u ahaa. Dhowrka kun ee qof intooda badan waxay ahaayeen kuwo soo maray dhacdooyin argagax leh oo kala duwan, oo si joogto ah maalin iyo habeenba loogu hayay dadka halkaas jooga. Nasiib wanaag maanta jeelkii wuu xidhan yahay, dadkiina waa xor oo bannaanka ayay joogaan, walow dhaawacyo badan oo kuwa jidheed iyo kuwa nafsiyeedba ay hayaan. Waxaan damcay inaan wareystay Xamse. Xamse Axmed Cabaale waxa uu muddo 11 bilood ah uu ku xidhnaa magaalada Jigjiga. 9 bilood oo ka mid ah waxa uu ku xidhnaa isla jeelkaas laftiisa. Aan u dhaadhacno gudaha jeelka, aan soo ogaano wixii ka dhici jiray. Waa hagaag Xamse, sidee laguu soo xidhay? Ismaaciilo, horta wax faldamiyeed oo anigu aan geystay habeeraa tami jirin. Waxaan ka shaqeynayay meherad oo jaala ku taala, oo meherad ganacsi ahayd, Alfraad la odhan jiray, ilaa hadda way shaqeysaa. Galabnimaa markaa waxaa dhacday alaab dir dhaba laga soo diray oo geeda ahayd, oo adaantan Somaliland usoo tallaabinayay. Ayaa nin mar horena ay xurgufiya waxaa naga dhexeeyeen Cabdilaahi Marajaal odhan jiray, oo deegaanka Wajaali eriyada waqtiga nin aad uga caan ahaayo sirdoonka dhan haysan jiray qeybta Wajaalada ee Itoobiyada haysan jiray, ayaanu halkii horta isku dhacnay. Galabnimada aan soo tallaabinaya dhirta ayaan isku dhacnay. Marka wuxuu igu yidhi, dhirtan maxaad u tallaabinaysaa? Iyo ninkii halkii heer wax naga gaadhay inaan u gacan qaado oo aan isku dhacno, gacan qaad ba heer naga gaadhay. Kadib markaan u gacan qaaday, ninkii go-aan wuxuu ku gaadhay halkii uu waxtaa igu hanjabay, halkaan kugu rido haddii laga sheekeyn waayo. Ilaa 3 toddobaad kadib ayaa habeenimo waxaa lagala soo hadlay Albeerka la yidhaahdo Addis Ababa. Inamo markaa Asad uu la odhan jiray
ibn Cabdi yar loo oran jiray oo aan isnaqaanay wax dhibaataha iyo wax naga dhexay sababay rahtay aanay jirin ayaa la soo hadlay. Waxay ku leedahay xamsow noo kala albarkadeed sababa waxaan u baahnay inaad kombyuter ama aad noo hagaajiso laptop. Normal ba iska ahayd waxba kama heshikin albarkadi baan toos ugu tegey. Albarkadi markaan tagay laba askari baa igu sugay. Kadib waxa lagu yidhi xamsow xirantay. Waan yaabay waxaan ku leedahay maxaan u xidhanahay? Waa lagu sheegi doonaa inaan raac. Naraacdi igu leedahay anigoo raacin baan indhaha waxaan ku dhuftay Cabdillaahi Yuusna albarkadi fadhiya. Kiyaan islaynay ee sardoonka ahaa. Kadib halkii baan daa markiiba waxaan gartay inuu ninkan xarigayga ka dambeeyo. Waa raacay. Habeenimadii baa waxaan ku xidhnaa saldhigii booliska oo jaala qaybtii Toobiida. Halkii buu jeelkayga ka bilaabmay. Okay. Marka markii lagu keenay jeelka ama saldhigga, dacwadaadi ma lagu sheegay? Iyo wax lagu haysto? Waxba la ima sheegin waqtigaas. Okay. Goor maad ogaatay waxaad xidhantahay? Waxaan ogaan doonaa waxaan u xidhanahay markii inta ojaala layga qaaday laygeeyey jeel jigjiga ku yaala oo seero aratii xafada la yidhaahdo oo halkii manaareega hore jigjiga kuoli jiray oo kilalka la yidhaahdo. Marka aan kiina laba bilood ku xidhnaa kadib baan ogaaday oo lay sheegay waxaan ku xidhanahay iyo kiiskayga noocu yahay. Okay. Habeenkii u horreysay ee lagu keenay jeelka kilalka ee magaalada jigjiga maxaa la kulantay? Horta jeelka kilalka laba bilood oo ku xidhnaa waxyaalo badan badan baan la kulmay, aada u badan. Horta habeenimadii markii wajaha laygu xidhay, aroonimadii dambe baa layga soo qaaday. Habeenimadii baan ayaan waxaan soo galnay jigjiga. Cishaa'i adigu waa layla sugay. Horta jeelka kilalkan wuxuu leeyahay geedi waaweyn, geedihii mid ka mid a lay fadhiisiyey. Marka aniga maxaabiistii kale layla soo qaaday, maxaabiist badan baa layla soo qaaday waqtigaas oo rag dil u xidhnaa, kufsi, qaar tuug ahaa oo wajaha la ku xidhnaa ayaa layla soo qaaday. Iyaga jeelka baa gudaha loo wada geliyey, aniga dibadda lay fadhiisiyey. Geedi waaweyn oo ku yaalay jeelka dibadiisa. Nin Shaafi la odhan jiray waqtigaas, madaxa dembaareyaasha kilalka ahaa, ayaa layla sugay. Jeelka waxaa ka hor dhisnaa jiingado yaryar oo qaarna ay baca yar oo shiraaqoo kale yihiin, qaarna ay jiingada yihiin. Jiingadii baa la geliyey. Jiingada waxaa ku jira shan nin. Ninkii Shaafigii layla sugay baa yimiday. Waxay u yidhaahdeen waryaam Xamse ahaa, Xamse waa isfashili, waxaa tahay waan ognahay, waxaad ka shaqeysa waan ognahay, wax lagu soo xidho waan ognahay, isfashili. Waryaam markaas cadday bay u jeedaan, moogtahay. Waan yaabay anigu jaalo markii lagu soo xidhay waxba la ima odhan. Subaxnimada galabnimadii dambena waa laga soo qaado, kuwana la ii keenay. Waan yaabay war anu maxaan iska fashilaya baan ku odhi. Waxaa lagu dhahdaba sidii lagu soo xidhay wixii naga war. Waan u sheegay markaan xoogaa jikaartanay ee wixii ay doonayeen iga waayeen ay ciqaab lagu bilaabay. Jeebadii igu xidhnayd oo markii jeelka lay keenay layga furay ayaa dara dib laygu xidhay. Labada lugood baa ay laba nin qabteen, garbahana rag baa dibi qabtay. Ciqaabtii igu horreysay horta aan arko halkaasa ka bilaaban. Bacaha yaryar inaad aragtay mooyaane jaadka, kuwaasaa laba mar lays dhex geliyey. Waxaa lagu shubay bahashan la yidhaahdo basbaaska, oo xaggaa looga yaqaana midmidah. Waa bahal aad u kulul oo inta badan dhulkeena ku maarka Itoobiyaanka aad u yaqaana bahal aad u kulul weyn. Tii baa lagu shubay bicihii, waa la ruxay bacdii. Sabab loogu ruxay basbaastii ayaa madaxa lay geliyey. Ciqaabtii ugu horreysay ee jeelku basbaastaasi ay ku bilaaban. Iyadoo ciqaabaha noocaasa ee arxantarada ay kugu dhaceen, haddana waxba ma aha marka loo eego waxa ku sugaya. Waxaa ku sugaya jeel kale oo la yidhaha jeel ogaadeen oo ciqaabtiisa la yaqaano. Laba bilood baad ku jirtay jeelkan kilalka? Laba bilood baan ku jiray. Goor maad ogaatay in lagu geynayo jeelka kale la yidhaahdo jeel ogaadeen? Horta laba bilood markaan ku jiray abaar 12 habeenimo markaan seexanay yaa jeelkii albaabadii jeelka odhan looda garaacay, maxaabiis dhan baa looda toosay. Waxaa la yidhi warqad dheer baa la soo qaaday. Warqadda waxaa ku qoran markaa dad la kala saarayo laba qeybood oo markaa loo qeybiyey dadkii, qeyb jeel ogaadeen la geynayo iyo qeyb jeelkan ku hadhaysa. Kiiskaygii magacayga baa la saraacay waqtiga, waana markaan ogaan doona waxaan ku xidhanahay. Waxaa la yidhi Xamse Axmed Xawaale taageere Al-Shabaab, jeel ogaadeen baa la geynayaa, safka jeel ogaadeen ku biir. Shoog, horta wax shoog ayay qabsaday, wax aanan weligii arkin, aanan weligii maqlin. Hadda ma sawiran karo sidii aan noqday. Waan iyagii baan hadal ku celiyey, Al-Shabaab maxay baan idhi, waan kacay moogtay. Hooyada iyo maxaygeedu waxaa ku sameeya aamusu ayo yar dhinaca gal dhinacii baan galay. Habeenimadii waana laga noqday markiina lakala saaray. Waxaa la yidhi intii joologaadan loo yeedhi baritoonka subaxna waa jeelwadan la geynayay. Horta habeenimadii maan seexan, joologaadan sawirka aan ka haystay markay dibadda joogaan maqli jiray. Waa meel aada u ciqaab badan, dad badan xataa ku dhintay baan maqli jiray. De joologaadan sawirku qof walba Soomaaliya ama qof walba maqla uu ka haysto ama qof deegaanada ku nool uu ka haysto baan ka haystay. Habeenkii horta maan seexan, walwal baa ii dhammaaday. Marka adigoo ka haystay dareenka noocaasa, ayaa iminka aad si dhab u arki doontaa markii ugu horreysay albaabkiisa ka soo gashay?
tareenkaagu sidoo nin la odhan jiray khiikh jeelka wuxuu ahaa raggan cid la keenayo warqada qabta cid la sii diinayo warqada siidiinta loo keeno ninkiibaa nagaga hor yimday jeel ogaaday albaabkiisa weyna dareenaan cadahayn baan aan dareemay intaan hadda gaadhigu sii jiray waxaan qur-aan xasuusinay dhammaan akhristay waxaan duco xusinay dhammaan ku ducaystay habeennimadii dambe habeennimadii u horreysay jeelka aan ku dhaxnay ayaa waxaa noo yimiday nin la odhan jiray xasan qaadh oo taliya ciidan iyo boolis ahaa dee halkii bayna noloshaydii jeel ogaadeen habeenkii ugu horreysay ay ka bilaabantay sagaal bilood baad ku qaaday jeel ogaadeen marka sagaalkaa bilood ciqaabihii kala duwanaayad la kulantay magacyadooda way badan yihiin lafteed waan maqlay qaar yuuqid baa la yidhaa qaarkood darbin tuumbooyin baa jeel isu garaaha maxay kala yihiin adiga sama kugu dhaceen horta ani ismaaciilo ciqaabo aada u fara badan oo ciqaabihii jeelka intoodii u badneyd way igu dhaceen ani maalinimada jeelka markaan imiday habeennimadiiba horta ciqaabti ugu horreysay ugu bilaabantay ciqaabaha u badna jeelka horta jeelka ka jira jeel ogaadeen ciqaabihiisu inta u badanna way ku dhaceen taana waxbay keensanayba kiiska ani waan ku eedaysnaa al-shabaab ciqaabuhu runtii aad bay u badnaayeen de hadda halkan daan qaar kaaga sheega waxaa ka mid a hadda yuuqidda aad sheegayso oo kale qofka suuli baa la geynayay suuligaasi dharka dhan baa lagaa saarayaa biyo lagu shubaya biyo aada u qabo waqtiyadan jeel ku hagay waxay ahayd december waxay ahayd december iyo january waa labada bilood u qabowd ahay weyaan biyaha qabooda marka lagu shubo oo jirkaaga uu qaboobo waa lagu garaacaya tuumbooyin waxaa jeeda la isku garaaci jiray tuumbooyin ka yarareeya biyaha oo xadhka waayar la dhex geliyay oo marka ay marka ku dhacdo ay ku goosanayso gebigeeduba jirku caad u soo go-ayo ayaa lagu garaacayo mid kale hal qof kama garaacayaan hadduu hal qof ku garaacayo marba usha meesha uu kaaga soo wada jirka isgelin lahayd moogtahay waxaa ku garaacaya afar qof ka dhawaad oo hal mar afar tuumba ay kugu dhacayaan oo dhinaca la dhinaca kaga dhacday mad garanaynin yuuqidda haddaad sheegayso gidaarka qaniin baa lagu oranaya gidaarkaad madaxa saaraysa anigu yacnid dhibaato hadda ka adag oo yuuqidda horta anigaigu adag bay aniga ahayd laana muddada u badan baan taagnaa afar maalmood iyo saddex habeen baan yuuqidda anigu taagnaa gidaarka musa u taagnaa qaniinsanaa qofaa ku ilaalinaya qofkaasi labalabo saacadood baa lagu ilaalinaya qof adii jir kursi kudaba dhiganaya labalabo saacadood ayaa lagu ilaalinaya waxaa lagu xii jirkaaga dhiig iyo dheecaan ahaa lugaha isugu imanaya lugaha ku barreeya lugaha aniga intay barreen bay dildilaacay ilaa hadda nabarada way ka muuqdaan afartaas maalmood markaan taagnaa horta istaagii baan ka dhacay kadib garaac bay logu bilaabeen markaa waxaa laga qaadi jiray istaaggaasi xanuuno jeelka ka jira loona jiray caga olol waxaan xasuustaa mar aad ii sheegtay yuuqidaas adigumararka qaar kunta sagaalka habeenimo lagu istaajiyo gidaarka oo madaxa gidaarkaad saarto ayaa lagu sii daynayaa waaberiga oo kale subaxi marka waxaad raacisay markaad intaa sheegaysay waxba malahaba adigu tiri taasiyo waa waqti kooban aniguna waxaan la yaabanaa saacadaha intaa leegay qofku taagnaan karay marka maan dareensanay inaad soo martay afar maalmood oo xidhiidha inaad taagneyd waan taagnaa afartaa maalmood waan taagnaa weliba waxaan xasuustaa afartaa maalmood markii ay iga dhammaadeen ee la fadhiisay ayaa aroornimadiina waxaa lagu yihi maxkamada loo geenaya kadib kabiya caadiga habaan gashan kari waaye gabadaacasoo balbalaarno etoobiyadaasa laga isticmaala ayaa cagahaygu aad u barray baan saa u dhexgeliyay waan socon kari waaye kuwii baan ayronota tallaabsanaya maxkamadii tegay hooyi iyo dadkii familiga waxay arkeen cagihii intaa in laga kaaday ay bararay halkiiba dee laga qayliyay oo maxay maxay lamana hadli karo oo maxkamadda markaad tagto xataa qof lama hadli kartid maxkamadda waxaa lagu geeyey dhowr iyo afartan goor dhowr iyo afartan jeer ka badan haddaytaan xasuusto waa sideed iyo afartan jeer baan xasuustaa sideed iyo afartan jeer baa lagu geynayay maxkamadda la geeyey rajadaadu sidee ahayd markaad mar walba mar tobanaadkii aad ku noqotay mar labaatanaadkii aad ku noqotay mar soddonaadkii aad ku noqotay ugu dambeyn miyaad solan waxaan macnaba ma samaynayaane waa lagu geynayaun waa lagu soo celinayaun rajadaadu sidee ahayd horta intii hore mise intii dambe intii hore rajaan qabay oo aniga kiiska lagu soo eedeeyey meeshuu iga soo raacay waxay ahayd internet anigu aan wajaale ku lahaan jiray oo global internet la odhan jiray ayaa waxaa lagu yihi waxbaad ka dirtay wixii aan ka dirina waa la waayey oo internet etoobiya dhaatidii soo xafidan tahay waxaa la tegay kan teelegan jigjigaad baa la tegay oo lasoo wada iga waxba waa laga soo waayey caddeyn kalena laymaahayo ninkana hadda aniga maxaan idhahda isoo wanjalay wajaale isaga dhacnay ee cabdilaahi bidaar kadib de intii hore markii laygu yihi caddeyn ma hayno hawshii maaragtay sil way iska fududahay ayaan rajaan qabay intaa hore anig maxkamaddii lay geeniyay laakiin labaatan jeer markay dhaaftay maxkamaddii lay geeyey
ayaa markii dambe waxa la bilaabay buuc cusub mar walba wuxuu la jiraa inuu maxkamadda la geeyo cadeymo dheer yar raadsanayna cadeymaha dheeriga marka la raadsanayo de aniga lagu maqan yahay cadeymo kale dheer ma jirto laakiin waxa weyn isagaan qaraal ka dhigeyna jeelkii markii aan ku noqdo ayaa ciqaabtii la siiyadinayaa ayuu ciqaab yani ka daran oo ama tu ka duwan leegiin lagu bilaabaya kadib dastidii afartaga jeer intii u dambeysay dawa barajo dhigeyba iyadoo markaa lagugu soo eedeeyay kiis aanad gelin cadayntiisiina la la'yahay ayaa haddana sheeko cajiibi dhacday oo waxaa jeelkii laga dhex helay nin ku dhaartay yidhi xamse kiiska uu ku eedaysan yahay ama eedaasi way jirtaayo anigoo al-shabaab ah ayaaba ka dirtay macluumaad qof noocaasa ayaa laga soo helay haddana jeelka bal nooga waran horta jeelka ninka waxaa lagu helay anig jeelka markii gudihiisa la geeyey ee ciqaabtii socotay marba dhinac layla ordayey mar sideedaad la geynayay mar saddexaad la geynayay mar la istaajinayay mar dad dhan dhexdood la geynayay oo la odhanayay ninkan yaa garanaya nin baa jeelka markaa iga dhex kartay ninka waxaanan cali jowhar baa la odhanayay oo nin hadda deegaanada caanka ah weeyaan ninkaasi isaga laftiisu telecommunication mowajaha lagu lahaan jiray isaga uu qirsanaayo anigu al-shabaab waan ahay buu yidhi markii waxaana lagu xukumay 25 sano 5 sanona wuu xidhanyay ninkiiba markaa waxa maadaama adigu aad garanayso waanaad ninkan ku furtaa markhaatiga maxkamadaad kaga soo dhaarata maxkamaddii baa la ii kaxeeyey way igu soo dhaartay wuxuu yidhi ninkan anigaa macluumaad internetkiisa ka diray oo nairobi u diray intiiba maxkamadda qortay marka intaasi hadhowga jabi doontahay laakiin intaasi oo keliya 25 sano ayaa aniga haddii la heli lahaa xukunkoogu ay noqon lahayd markaa siduu dareenkaagu ahaa marka aad waxaanad samaynin oo lagugu soo eedeeyey oo waliba lagu ciqaabayo intaasoo bilood si xidhiidha in mar keliya un qof aad dee garanayso ood isku deegaan ahaydeen oo ayrantu soo kaco weliba al-shabaab dee isagu qirtay inuu ka mid ahaa in uu adigana ku idhaahdo markhaatigaana ku furay oo ku dhaarto inuu macluumaad noocaasa kaa dirtay miyaanay la yaab kugu noqon horta dee dareenkayga adda halkan kama sheegi karo oo waxaan xasuustaa nin qaadigii maxkamadda waqtigaas oo la odhan jiray mawliid oo na reer guday ahaa iyo ninka aniga lawyerkayga ahaa oo cabdiwaaxid la odhan jiray oo nin dheer oo horta aad wanaagsan hadaa ilaa haddaan jigjiga marka qaar aan is aragno markaan tago raggaasaan ku ooyi jiray marka qaar yacni waan iska ooyi jiray anoo taagan halkan yare meesha yar la istaago qofka la idinaya maxkamadda uu qaadiga hor istaago anoo halkaa taagan ayaan iska ooyi jiray markaasi la odhan jiray aamus kaasa yani faamiliga laftiisu qaar hooyo kulahay ooyi jirtay waxaan xasuustaa oday adeeri ah oo ilaan xarsaada dhinto dhuldiid la yidhaahdo ayaa maalintii igu dhaartay maxkamadda dhexdeeda qiiliyey oo warbalbeentanaga oo yani habaar halkii uga bilaabay marka dee lama yani waxaan dareenkaygu aada burintii yani waxaan quusoo kalean taagna markii dambe dee dabcan way caddaatay inuu been sheegayey oo cadeymihii baa la keenay oo waqtigii isaga lasoo xidhay iyo waqtigaad meherada furatay ayaaba kala dambeeyey marka meheradaad wax ka dir waxaley waxbaan ka dirtay waxaad furatay isagoo xidhan marka kiiska wuu ku jabay halka laakiin dee inkugu filan uu ku qasay qofkaasi waxyaabaha la yaab kale ee jeelka ka dhici jiray waxaa ka mid ah in askartan ku ciqaabaysa ay haddana yihiin kuwa ugu adadag markay gaadho xiliyada salaada oo dadka salaada u kiciya oon ogoleyn qof keliya inaanay salaadi ka tegin sidee isugu xidhmayaan horta waxyaalaha aniga laftiidu aad la yaabka igu noqon jiray bay ka mid ahaayeen jeelka laba shayba aada loo ilaalin jiray salaada kow iyo nadaafada laba jeelka sidaa lagu ciqaabay oo askartaa ku ciqaabusay sidaa kuu dilayso ee ay insaaniyad iyo wax walba ay ka tegeen ayaa haddana waqtiyada salaada marka ay gaadho qasab qof walba uu tukanaya waxaa lagu odhanaya haddaad tukan weydo meesha kanisad baa markaa jeelka dhex dhisnayd oo dadka ay kuwa xabashada ku xidhan ay ku tukan jiray waxa lagu odhan jiray ama kaniisada gal ama muslim noqon nala tuko labada wax ka dhexeeya ma garanayno marka la yaabay ahayd dee runtii dad saa ku ciqaabiya haddana hadii jeerku odhanaya salaada saa wadku xataa masaajid baa ka dhex dhisnaa inkastoo naloo ogelin inu gina masaajid ka tagno waxaa jirta xataa jeelka marka dibadda uu xoogaa laga soo herbaxo cisbitaalka jeelka agtiisa waxaa ku yaalay laba qoloo yaryar labada qol waxaa ku kala jiray midna waraabaa ku xidhnaa midna harimacad dadkaa loo gelin jiray alxamdulillah ani lima gelin laakiin wiil haddaan saaxiibnahay oo kale waa loo geliyey wuxuu tusi jiray dhaawacii waqti wiil aan jeelka ku saaxiibnay waxaa kaloo ka mid ahaa gabadh jeerka ku xidhan 5 sano anaa indhaa ii ku arkay gabadhaasi waxay u xidhneed onanef ama qolyihii u badal odhan jiray bay u xidhneed
شان سنة جال كوحنا الميرنا وشخصينيس ولقد إيه الكيكي يونكي لم يعرف لا لم يكل من وحكلو كم بدها حنونا جالك كده شري شو هم بيوضو كلا حتى مرة قد عانو قاتشو جالك قرحل أنا أفريد هم الموت بيهاي وعرف اللوذ أفريد هم الموت بان سرير جيفي وهوريا دبع نقضي تدبع نمين شري تدبع لدريج الحقاب تكون نمين شري تد كاسي قف حضر ليا بس حضر كيسو ولا قولنا يو قف اللوع عقاب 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 السلوع عقاب يطلع عقاب حضر كيسو وحل مرد وايسا قف كمر كاسي سيده هبل الكوتي وال سيده يلا قولنا قف كلام سيدي نورد انت كد بدت كد انت حبالا قاري لهاين ويقالي تشري ويسعاس تشري قف كاسي ايه الكيسو نموغو عدك لنا موغو اتشال كوسيدين شاقني قيبا كلا دوون بولا هايو قيبا كاسي ادكا قيبا هنكلا قيب تصد حدي قيب تصدي دان او ادقنا لقوكي محيكا قدوانين قيبا هكلا نورتا تشالك غريو وحو هاي لا دوري لا تنغري صدحادي استيداد وحا يعني لبد ميلود او ددكا عقابته غاركا اما ددكا كيس سو قران لا لوو تلاغيلين لكي واخ لاغا سو سارو ميل هاد ددكا قار وحا جيري لبا لبا سنه كو جيري قولال يار يار ويان عقابته كدحايسا ايو قيلده كدحايسا اني هاوشا كسوتا لا يابيسو اني ماركا صدحاد بلي غوريسي قولالكو هوس بو يرد غنايين بيا لاغو شبايا لا جيلبها aya biya lagu joojinaya ee biyaha sabeen roo ku jiraan si aanad u fariisanaad u seexan waxa kale la yaab kale waxa kamida biyaha dhixda marka qal lagu garaahayo oo saddexad waxa la aanan hadda ila hadda aanin loobina ka dhaxsto wax kamida wiliro maxamed oo dhan jiray oo meel jamaamale dad baan ka imiday guriga waqtigaas aya inta biyaha ay muqursiin ayaa wa ilaahay ka baqaysakiida ilaahay ka baqaysakiida yani wax yani u barihi moqtay raasi waxa ku leedahay ilaahay anaa ka caliyo kelmadda ilaahay dhimi loob ilaahay anaa ka caliyo guud yani ahmaq qan moherkii ka gaarnay dadka xaqaabta sameeyay markaas dadahaad meel atal suu xaqaabayayd waana meeshii laba jeer ka badan ku xanuunsaday anigu marka qaar indhaha waxba kaari ku way xaqaabti igu socotay laba jeer wax leegay dhaqtarka ka aramar ee jigjigaad beligii marna wax la yidhay dhaqtarkan dhaqtar jeelku lahaa jeelka gudiisa aha sadexaad waxaan ku jiray marka 72 habeen sideedaad oo idana ka sii dhiban ayaan idana bil ku jiray labadaas meeloodna waxay ahaayeen naar naar ku sii dhaxta Allah kale wana meelaha saad seegto qofka markuu kala loodhinay war xilli ma soo dhimad maalmaha sabti iyo xaddu wiidi ka duwanayeen maalmaha kale ma xisaabad horta sabti iyo xaddu sabtida dadka la soo boqon jiray dadka la soo boqon iyo anigu aanu ku jirin oo wixii siyaasad u xidhan ama kiis arkay xisaab u xidhan ama ubadii iyo on left iyo waqtiga dadkii deegaanka la xiri jiray ahaa kuwa lama soo boqon jirin waxaa soo boqon jiray dadka madiniga kiisaska madiniga u xidhan ee dilka iyo kufsiga iyo tuuga iyo musqmaasuq idinkaas la soo boqon jiray sabtida horta maalintaas ahayd maalin dadka la soo boqdo annaguna dadka la soo boqdo aan wax ka sii daba helno oo nin guri kugula jira oo caano yar iyo dhar yar loo keen dawg siinaya moogtahay adigana waxa laga yaaba inaanad ehelkaagii aanad arag steed blood sanad aanad arkin baa laga yaaba oo ani waxba kaaga yimin markaa ugu siinaya waxa laga yaaba dharkii aad shaadhkaad tanad kor ka soo gashayna kugu dul ugu gaayo dhaal karta u shaadh ku siiya sabtida maalintaas ahayd booqashada oo inaga duwanayd xaduna fanaaniinta ayaa iman jirtay maalin ilisbaan baa noo iman jirtay maalin waxaa noo iman jirtay anshax band oo fanaaniin baa noo heesi jiray heesahay ahdii jeer lagu ridi jiray waxaan ka xasuustaa heeso waxaa jirta marka qaar mumurina lagu ridi jiray oo heestii xasanaadina beledweyne oo kale oo ilaa iyo hadda mar walbaan maqlo heestaa xasanaadina beledweyne aan xasuusto tii jeelkana lagu ridi jiray marka maalintaas axaduna maalin farxad oo ay fanaaniintu yimaadaan bay ahayd maalinta sabtida maalin booqasho ahayd marka labada maalmood shanta maalmood kale inaga duwanayeen heesta kale ee caashaqa habaayicin maxaadkaiyadana waa lagu ridi jiray iyadana waxaan xasuustaa labadan heesood hadii jeer ta beledweyne xasanaadan iyo tan kale xasanaadan caashaqa habaayicin horta labadaba xataa jeelkan ku dhexiftii jeelka ka hor yacni maan xiisan jirin oo maan dhegeysan jirin laakiin labadaba jeelkan ku dhexiftii oo hadii jeer laba lagu riday ahaayeen heesta cawaale aadan qaaday anay badooni may qaada sideed ku maqashay iyada horta heestaas anay badooni may qaada waxay soo baxday intii aan ugaan jeelka ku jiray anigu 2016 dhammaadkiisii ilaa 2017 dhammaadkiisii baan ku jiray waqtiyadaasay heestuna soo baxday heestaasi maxkamadda markana la geynayo ayaa nin waxaa jeclaa gaadhiga maxkamadda labo maalmood weliba bas laygu qaaday maxkamadda la geeyey inankii baskoodii baa noogu riday heestaas oo hees kale aan isla muhaynin si iyaduna ku soo celcelinay marka idana dee waxaan ku xasuustaa waqtiga maxkamadda la geynayey idana ku xasuustaa kadibna dee waa ma dhegeystay ilaa hadda waa dhegeystaa laga yaaba inaad u dhegeysato si aad isaga maydho xusuusihii qalifsanaa ee la socday xamse waan arkay runtii de dhaawacyada lugaha kaa soo gaadhay kuwa indhaha
وان كودو عيني إن إلهي عافمات هامو كسي الحمد لله والله وان حافمات هامو كسي وديني أدكا عافمات دي إيو كمسكحة لبادو يا قلبي صح وايا وح سهلن ماها قفكو بيتمن بلود حبسي يكال دون صومري ساقال بلودو كميدانا تشيلو قادين كسو جري ومركي اوه الرئيسي ايان امرايني اي آد ستو صوغو ورانتا دعضوين كان صومة إلا حد انت بدل اسماعيل ودي واحد جرت قفل بانورش سوا حكم لا قيبي رانو تتقبدن كي سو شي اني قاعد صحابتي دي انت دو بدن قربا حتى واحد لا يابا ما انت عدكو بعمر امريكا غريستان ان حمسو دحلده كورميا لا يابا اني قريب كنقطه لانا سوشيال ميديا هي انا برا سوشيال ميديا كلها لما وداغو وقتي دي عبدي اللي مش لاقي اري ددك بدن كي سو اف كفرنيين ان ددك ملها اي تي في داي كقيليين ما سو بندقين فاميلي ددك يرا كوبن اني دحديدن لا سعودي اهل كامو يعني اتكلم رنتي هوشن مو مركا وقيبي رونالش هذا كم يدور رنتي عن عدكو بحلو وذاك يسي أي حصوص يكون نقطة ضد كبدن كيس نعوم نقطة دعضه إن يغلفتو ذاي بيوجادن طبعا إن وقدم بين دسي دين تادي بتمد قف أنت بدن هرتشدي سوي آذو يا ريد وتشيل نوع عسك وتشيل مكالمة هذا ولا قصي دينية صباح تان كاي مكال صباح ذي يوم علمها أتصور بحسي سيد ترين كاجوها محل كلن تي ما قريب ستي مجالدي يأتك صوب حرية دكتي حرتها هاي برنامج شوقي سي سي وحدة حرتة أربعة هاد ما نتاني اللي سيداي بعدين أربعة المحكمة ضمر كيسال يوسف العلي أمر والله اللي راضو عدين ما هي نعدين ديرير هاد سنة أنا جي واحد قرت عبيرة تاني تشرين أنا جينا أرد شبال هاي ونسليه كل ما له مالوك صحكم الدونا ما له مالو هاد صن لو صحكم الدونا نسليه أيام مال أربعة نكيد شيل كحيستي كوميشنر كي نن على دارة إن لونشيرة وقت قاسي أيام محكمة دي مدي نكية مركب فاميلي جوتين إن أبا هي فاميلي جنية قانا بوها حلو ده كي رابع مش الصن الله وحقابيا طبعاً توم بلاد مش الله وحقابيا واحد دم بيانا ملا نبى سوين شلي كيس بينوسوس مي واحد دم بيانا ملا نكية مركب مالتي محكمة دي ما دي مدار بعدي نن حير عليها نيجا قرنا أو شايف لونشيري أي كود حمسين واحد دم بيضا هيسا أي واحد دم بيو معي بيو بس هذا بقى سيدا بيو مانت إسلام مركي ayaal galo go'do waqayn leey sidini oo leeyahay hamse warqadadii sidini galiga dambe qorina jeelkaaga hada isaga noqon warqadadii sidini galiga dambe ku yimaado doonta gelinkii dambe aniga markaa aan rumaysan ba hata oo gariib waxa ku noqotay wax la yaab la moogtahay aniga rajje dhigeen lagu dhawlug sidiniya gelinkii dambe aniga oo jeel qayb waxa jirtay loona jiray suuliyaasho xaga dambe oo dadku ay iska falistaan xaga dambe markaa oo markii ciqaabtii iga soo dhamaatay moogtay meel walba soo maray ba aniga laftii liiga dalawayeen anoo halkii dambe iska fadhiya ayaa حمسة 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 باتشال خوردن قرية انجلي وحي بالك سودو باي حقي دم اللي يقيمت ورول وسيدين الصبح بالك ورقضة سيدين داتي مدي هرطان سوكي عكري باي أنا لكي فريا بان نحني فرحد ينحدن وسوكي عكري باي وانسو سعود وانسو سعود وانسو سعود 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 أنا انقفني ايهين تذكي إن لو عقابي يقفنا عن كورد ورول سيدين يا صلاة بعن كورد أيان الباب كي توس وصبح ننخيخ لو رنجر يوتشال كامركا ننكي لأي كينيها وغورينتي مركي تشلوغاد لكينينا لأي كينيها ee baa warqadii sidinta keenay ninku bay guur warqadii sidinta waa tan halkan saxax baa meelood markaa ilaa saddex meelood baan maray arkiifidoodii baan galay waan qoray waan saxaxay ee walaal la soo dartaarmay markaa xaligu raadad qaabti jeelka lagu soo mariyay haddii hal mid sheegto oo tirado maalin baa la dirbax jeel guusada tiradadka ugu waranto waan kugu soo xulineena ya kuri ee ragii markaa in xasan qaadin loo dhin jiray tirii jeelka aniga dhibaato ugu badan anigaa geystay ha iyo nin xarar loo dhin jiray ninkaa hadda ma ilo ninkii wuxuu ahaa heer gaadhay inuu xataa kaadi ugu shubo waa dhaawdinkii la hadlayna wiilkii aanu loobi doonin mahabeen baa wax dhacday oo suuli lagu ciqaabay oo aad aan rafaadsanahay oo aan maanta u dhintaagna oo biyo laygu shubay oo leader biyo oo tumbooyinka jirkay ka muuqda la yaabaso ayaa ninkaasi inuu si shakhsiyan wixii nacba ma aqaan ninka waa laygu diroon kaadi meel taalay oo rag maxabiis oo bilaa suuli ay ku kaadsiin ayuu soo qaaday gibgigii buu ku shubay نقف بلادنا ودي بلادنا تنبض حتىك هلا بحموتها نكي ينكي تليه شالك أي إلى درت عرمي حيقول هذين قابتي شالك هاتكو أركتي وحي هذين حبت شكتون وان كوسي علنا شالك وراح مش يجي أكوني بالمر نيدان كده بركعي يقوم بردن وراح مش يجي مر شالك جديد أي أتو قلب نمدي ما صديق صباحي قلب نمدي مركان صباحي ويل ولا الكيا وانا قد يجوين أي نصور يعني حافظه أنت تكشك أنت محكمة دي إيميني إهلكي قف من بوق toos baan waxan kuri wiilki manaareegayge baskii baan toos soo raacnay wacaran toos u imiday de habeenimada horta waan seexan waayay ugu horreysan
jeelka dibadiisa hawadii cusbaydii jeelkan dahawa ku xidhnaa markaa laa meel shan kun oo qof ka badan shan kun oo qof ka badan ma jeel ku xidhnaa hawadii kale oksijiinta caadiga markaa aanu himintay abinadu hursa waan saaxan kari waayba ciqaabihi iyo wixii marka qar waan soo baraarugay markaa ade dareenkayga is yidiin turuntii daranaa ku warramin doona halkana ku soo koobi doona ka warrankiisa runtii ma aha dabcan waxaana ka soo wareegtay markii la ogsii daayay imika adu hadda waa julaay shanteedii baa la isoo daayay 2017-kii laba sano iyo badh meelaasa ka soo wareegtay kaani adi laftaada kugu qaadatay laba sano iyo badh inaad ka waranto dhacdooyinka noocaas saameynteeda leedahayo fariin gaaray daraysaataa lafteeda dadkii aad ku wada xidhnaydeen jeelka eed isku barateen ee ciqaabaha isku arg jirteen dee jeelkii imika wala baabiyey dadkii bannaanka usoo baxeen ma is aragtaan haddaas aragtaan xidhiid noocyo baad ka dhexeeya dadka misiga dhowd yihiin jeelku waa meelaha ugu adag uguna wanaagsan ee dadka la isku barto ee saaxiibay sijinada qur-aanka ku taalayo kalaad noqonaysaan haddaan igu jigjiga marka aan tago bishii haddaana mar tegin laba jeer baan tagaa oo shaqooyin baan u tagaa marka qaar arrimo kale anigay gaaran u tagaa dee qaarkood waa dadka ku badan maanta dowladda iyo ganacsatada u badan rag ganacsatuu waaweyn baa naga nala xidhnaa jira rag hoteele waaweyn jigjiga kula hadda anigu haddaan rebeelkiina magacu ka sheego waqtigaa nala xidhnaa baa jiray markaan jigjiga tago dee raggaas oo kale inkastoo intooda badan aan u tegin laakiin qaarkood maalmo dhoweyd hal mil baa arkay jigjiga oo arkay wixii ii geeyay shan nin oo qaarkood ayaada agaasimeel yihiin qaarkood ganacsiya weyn magaalada kuleeyihiin oo markii arkeen igu wada dhegay oo war halkeed ku maqnay xamse halkeed ka dhacday waad isbedeshay waad weynaatay xamse aad baad umahadsan tahay aadmahadsantahaysmaad waxaan u ducaynaynaa dhammaan inta sax iyo khalad waxay doonaha ku xidhnaadaan dhibaatooyin ku dhex maraya meelaha lagu hayo adiguna aad iyo aad baad umahadsan tahay.